oo dhigatay jaamacadda Dhaha ee magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Baashi Cali Xaashi ayaa ka waramaya. Munaasabadan ay ku qalin badalinayaan ku dhawaad 500 arday kuwaas oo dhameeyay kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Dhaha International waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya. madax ka socotay jaamacadda Umu Durmaan ee dalka Suudaan, maamulka sare ee jaamacadda Dhaha International iyo waalidiin. Cabdi Fitaax Dhoodaan, madaxa waxbarashada jaamacadda Dhaha, ayaa faahfaahin ka bixiyay ardada maanta qalin bedelanaysa heerarkii ay soo mareen. Ducooyinka qalin jibinayo ducada ugu horeyso waa kulliyadda shareecada iyo qaanuunka. sidoo kale waxaa maanta noo qalin jibinayo Departmentiga Information Technology IT. sidoo kale waxaa maanta noo qalin jibinayo Department of Accounting and Finance. sidoo kale halka waxaa noo qalin jibinaya maanta Department of Medical Laboratory Science. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macalin iyo sidoo kale Senator Samson Daahir, xogayaha arrimaha bulshada golaha aqalka sare, ayaa dhambaal dardaarana u diray ardadan. si taas markaan u tirno, waxaan u baahannahay inaan kobcino xirfadeynta qaanuunka, inaan kobcino. waxaan fadhinaa meel maal walba ay yimaadaan Soomaali badan. qof kastaa marka wuxuu rabaa inuu asiga ahaado qofka successka sameynaya, qofka guuleysanaya. laakiin waxyaabaha ugu badan oo laydinka rabo horeyna oo hadda ustaadka idinkala dardaarmay, ustaad Cabdi Fitaax, waxay tahay in waxbarashadii aad barateen dadkan ardaydan tirada badan oo maalin kasta jaamacada ay soo saarayaan loo baahan yahay in waxbarashadoodii laga faa'iidaysto, waqtigoodii laga faa'iidaysto. wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Faysal Cumar Guuleed, ayaa tilmaamay in wasaaraddu ay waqti xoogan gelisay tayeynta tacliinta dalka. waqtigani waa waqtigii tayada. hadda waxaad la socotaan wasaaraddu inay kormeer samayso oo ay ka soo bilowday dugsiyadii hoose dhexe sare dhammaantood waan soo tirakoobnay, wayna soo dhammaadeen hadduu macalin yahay iyo hadduu arday yahayba. wasaaraddu waxay bixinaysaa hadda kabacdi kaar. kaarkaasi wuxuu qaadanayaa qofku markuu bilimo fasalka koowaad usoo bilaabo si loola socdo waxbarashadiisa sannadka lahaa. ugu dambeyntii, Sheekh Abuukar Xasan Maalin, guddoomiyaha jaamacadda Dhaha International oo munaasabadda ka hadlay, ayaa kaga mahad celiyey dhammaan mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabaddani. idaa kunta taciish fi suudaan laa tastatiic an tasmac min shacbi suudaan alxabiib alshaqiiq anta ajnabi laakin idaa kunta fi bilaad bacd almuslimiin mumkin an yaquulu laka الطلاب الأجانب الذين جاءوا من الصومال لكن لما كنا نعيش في السودان كانوا يخاطبوننا بالطلبة الوافدين من الصومال